waxaanu ka hadlaynaa mid ka mid a sheekooyinka ugu yaabka badan dunida kubadda cagta uu ku lug leeyahay laacib ka tirsanaa kooxda kubadda cagta barcelona waxau asal ahaan kasoo jeedaa qaaradda midabka madow ee afrika balse wuxauu ka ciyaaraa qaaradda yurub laacibkan waxaa lagu magacaaba idgar waxauu hore uga tirsanaa safka barchelona inkastoo in badan uusan ku nagaanin kooxda koowaad ee kataloniyaanka laakiin haddana waxa uu difaacay midabkeedagadnemokhesta في <applause> فبريواري تكتي وحي لوريك لاعب كايت لي وكتر سنة كوضة كوبا عكتا برشلونة لكن صدح بالكذب وحلار كايشة كو رعان لي او اهمر كي يقوه الرئيسين جوكتو عالم كاكو با دا لاعب وحلو قادي لعب كاللوريك اينو سنساقو بل سوى لالكي قرامة دا sheekada yaabkale ayaa waxaa baaris ku samaysay jariiradda maarka ee waddanka sbain baaristii lagu sameeyey ee galkii laga furay bokhrest ayaa lagu ogaaday walaalkii edel oo ah ninka la dhashay idgar lie inuu yahay walaalka la dhashay islamarkaana ciyaarayay safka koowaad ee kooxdana u difaacayay shan kulan ayaa la tilmaamayaa inuu matalay kooxda reer romania taas oo halis ugu jirto in loo celiyo heerka labaad wariyaha lagu magacaabo daniel ayaa isagu sheegay markii uu la kulmay maamulka in lama filaan ay ku noqotay idgaarli isagu inuusan ku hadlaynin luuqadda ingilishka isla markaana uusan garanaynin luuqadda bortugal sidoo kale hore waxa uga soo ciyaaray waddamada sbain faransa turkiga iyo weliba holand laakiin haddana waxaa la tilmaamaya madaxweynihii hore ae kooxda kubadda cagta ee dinemo waxauu isagu sheegay sheekadu inay la yaab tahay isla markaana su-aalo badan la iswaydiinayo ninkan miyuu hurdaya maxaa keenaya inuusan jawaab celin karin meela uu kasoo ciyaaray luqadooda uusan ku adli karin sidoo kale ilaa hadda lama garanayo sheekada laakiin guddoomiyihii hore ee kooxda ayaa wuxuu sheegay arrintu inay tahay inay mudan tahay in la baaro laakiin arrinta ugu dhow ay tahay walaalkii inuu ciyaarayo isla markaana u galayo garoommada kubadda cagta dineemo inkastoo ay beenisay tallaabadaasi waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin islamarkaana hadana gaara laga leeyahay wararka warbaahinta ay qoreennayihiin kuwa sal yaraa toonaba aan lahayn waddanka sbein ayaa ku warramaysa daniima bokhres in ciqaabada garka loo gelin doono isla markaana dhibco laga jari doono idelo ayaa la tilmaamayaa isaguna in dhankiisa ay noqon doonto sheekadu mid aan fududayn walaalkii idgar ayaa la tilmaamayaa isaguna xaaladiisa in wax badanoo ciqaab ou la kulmi karo siddeed dhibcood ayaa la tilmaamaya in laga jari doono naadiga iyadoo sidoo kale dhibcahaasi loo xisaabin doono shanta kulan uu ciyaaray walaalkii xiriirka kubadda cagta ee romania ayaa la tilmaamaya iyagu inay yidhaahdeen ilaa hadda ma jiro sinaariyo midkan la mida iyo weliba ciqaab loo dejiyey laakiin haddana wili waxaa socota baaris ku aadan lacibka isagu inuu ciyaaray iyo weliba inuusan ciyaarin walaalkii diiwaankuma laha markay joogto waddankaasi romaaniya laakiin haddana waxaa jirta baaris xoogan oo soconaysa iyadoo suurtagalay taha inay la kulanto ciqaabadaagdawadayaal qaybtanna waxaan ku eegi doona falanqyntmurodhwr kusaabandunida kubadacagta hadiaadnagu cusubta sribenosaar barnaamijka waxaataabagelinaya shirkada phonada keenta eemphon meelkastjoogaa soo dhaw aan waxajira tababarayaal dayaro ah islamarkaana la garanayo dunida kubadda cagta hadda maamula ani dunido dhanba marka aad firisid tababarayaasha da-yarada ayy u badanaysaa markaadeegti kooxda arsenal od sameyny macalidayaba wada ooisagu a ninkii ahaa arteta liverpool hadda waxay qaadatay arno solt tinta ama beerta e ama bidaarta una fiirin in adigu ninku aaro dhowan afartan iyo dhowr jir marka waewaa da-yarahay markaad fiidisid inta badan adiyada ingiriiska tofor ka eg waa da-yaro markaasi qaarkood laba kun shan iyo tobankii meelahaas lacabin ahaayeen ciyaarayeen tuttenham maclinkeeda markaad fiirisid xitaa imo talyaniga simeon inzag aad arkeysaa xataa markaad fiirisid uventus aa waxay qaadanaysaa tiego mota hadaad ka hadleysid barsheon waxaa joogay ninkii javi anandes ahaa haddana waxaa bedelaya ninkii hansivili isaguna daayir ah yacni daairnimada waxaa hadana ugu jirta xulka qaranka jarmalka naglesman hadda bayer waxay qaadanaysaa combany yani livercusen iyo weliba javiaso khibradooda oo kooban

markaad egtid macalimuu rigton hag su-aalo badan baa laga keenay ninkan iyo weliba sidau u fakarayo dood badan baana ka jirta xaaladiisa iyo wax hadda markaas saguku fakarayo maxuma ninkan isagu inuu ushaqeeya kooxdiisa laakiin mid baa jirta nadiib kubadacagta united su-aalbashalto laga weydiiyey mustaqbalkiisa maanta ayaala tilmaamaya isagu inuu ka hadlayo warbaahinti holand ayaa ka hadli doonta markaas ninka mustaqbalkiisa iyo weliba xiheereedka sidau u arkayo taasoo suuragala markaa isaguna wuxuu ka hadlay markii la weydiiyeyadda wu kusoo koobay inay ku xirnaan doonto koobabka iyo qofka sida u guulaysto iyo juhdiga uu bixiyo iyo yani si diblomaasiyadeed ayuu isagu uga baxay mar laweydiiyey marka marka ma fududa in qabsidaasi ninkan uu uga hadla lakiin waxa kutusanaysaa lmotninkan inay adkan doonto in nadibkubaddacagtted isagu sii joog td ula bay ciyaamaanta e mid kamid maaguxsaabadwandoonalain wasoo doonaa lakin nadib kubadacagt marka ma united ninkan haday hayso mid ka fiican ha keento laakin yaysan dooranin mid ka liita maqlakrin maeena iyo kuwa kale oo kasii liita ayaa la tilmaamaya wax walba way dhici karaan mid kasta oo inuu kula guulaysto sowskhire b waad soo matalay lakin hadda natiijadii laga dhaxlo wooad garan kartaa marka ninkan hadalka uu isagu hadlo ayay ku xidnaan doontaa halka mustaqbalkiisa u jeesanaya markaas baan ka abaabaqaadi doonnaa markaas baan ka ogan doonaa markaasi geesta kale shabakada maarke wadanka spain warbixin dheer bay ka diyaarisay todobaadkan waxay ku beegan tahay toban sano kadib ama toban sano kahor markii kooxda kubada cagtir ee madrid ay qaaday koobkii wee jamn haa yacni iyadoo sanado laba kun iyo saddexdii ilaa iyo aaiyaoo raaia toaay raaisaj wax kasta galactics baa loo sameeyey wawy war owen iyo ronaldo iyo bekam iyo vigo iyo zidan baa garoon la wadagiriyey iyo roberto carlos waa lagu waayey lamar dambe jiel kalo laba kun sagaalkii haddana galacticos cal ronaldo iyo kaka iyo la dhisay haddana kooxdu ay ku guuleysatay markaasi <muchas> de inay wacdaro samayso marka waan arki doonnaa de galacticos kaloo hadda sii dhisayayoo alvonzo davis iyo mbebe iyo de venisios iyo rodriguo rag baa jooga marka waan arki doonnaa iyaduna laakiin waxaan leeyahay taarikh weyn bay ahayd wakhtigaasi kobbay ku guuleystay markaa kadib sanadkaas masahla taariwenb atgmaadga kubada cagta manchester city waxaleeyahay waxaada ku fakeraysaa in ay qaadato markaasi bedelka mateo nunes diyaar bay utahay naadiyada inay kala xajooto balayii i lixdan miln ciikeenaaasaagakiugu hore mafiicnayn aad buu u liitay ewaa laga yaabaa ninkan isagu xilaareedkale wcda inuulasamey laakiin naadiga ku xinaan doonta hadii ay janis kale siin doonto iyo hadii kale ninkan waa laga fekerayaa go-aan baa laga gaari doonaa kaas baana noqon doonta mid lagu dhaqayo lagu go-aamin doono sida kelmadu macne uleedahay marka yr mnh waan arki doonaa baaleeyahay de hadii markaa iyadu ay qaadan doonto sidoo kale dani olmo dabcan barsoona iyo laba naadi oo kale oo ingiriisa iy hadalula jiraa maqlay islamarkaana aaday u daneyneysaa marka le ego bayer dani olmo lixdan milyan baa lagu burburin karaa qiimihiisa markaasi mamamara shabaada lenguardia iyadna iyo waliba warbaahio kale wadankaasi ingriis ispaina waxay ka yaaban tahay sanadihii ugu dambeeyey maamulka kooxda barcelona iyo sida ay u weerarayaan macalimiintooda bartami waad arkeyseen makiesitmreryani mid midka joogoaa la weeraraya weliba xataa waxaa leeyahay javiinta hadda laga sheegay intooda badan waa been uw al aisaninka wax kastaani masiibo kastoo barshoon aqoonsatay waxaad leedahay ja ernande baa ka dabeey yan sida waraain ga adlyso yoay magacnaieawaaly tan iyo m soo socotay waqtiga markaasi laboortana mar kale ayaan arkeyna firi dion markay isqabteen warbaahintaba markaasi arese hadda aro waxa kudhacay eeg afari labaatan saa warbaahinta baa loo adeegsanaya qaac baa laga kicinya maanta waxaa jiri doona kulan final kulankaasoo isagu go-aamin doona xilereedka manchester united dabcan nadia kubadacagtaa marka city horyaal bay kusoo gulesa xitaa hadii laga qaado de waxawaaye faaida badan malaa laakin united inay qaado laba arin ba faa-iido ay u tahay midda kowaad kooxda inay ku guuleysato inay tallaab qaado wax un ay samayso yacni in adigu ay samayso guul iyo in adigu ay u dhaqaaqdo sidii ay markaasi wax un u samayn lahayd oo ah nadiga kubadda cagta ee markaasi barcelona waxaan ka hadlayaa manchester united cafwan keedu inuu noqdo ugu yaraa mid guuleed markaas labo kun iyo shaniyo tobanki gudabesqaadan dhowr jeebaaaeeiaaaaay sanada mar kale laga qaada wa waxannbada labada kooxoisu awood maa duruuf aaaas awoodma wa maaa uwa mamai w kaaldheeri laakiin dariiqada united a ku ciyaari karta wayo city kooxda fiican waay kooxda l manchester united way yacnii labada koxood marka isku balanciin falanqeyn ahaan la isbabardhigi karaa marka isbababardhigmayaa markaasi waa kooxan jirin ama koox zero ah boqol kiiba labaatan wota iyo koox boqol kiiba boqol woata marka united maxaa laga rabaa maadaama kooxdooa daciifka ay tahay in boiskooda a xirtaan difaaca ciyaarta aysan furin wasat way adag taay in markaasi bas aad ka dhigati laakiin ciyaartied noloshooda in difacid ay sameeyaan sidoo kale maxaa lrabaa markaa difaacatid baaugu ygojciygaariariioamalgu iiaao sidoo kale m diyalo kulakamuiiuyaayasoolabmidood sidoo kale xiddi kastoo ciyaaraya garabka waa in boqol kiiba boqol kaxod u sein karaa si kaod a guulesaadleaa e waxaan qiyaasaya ciyaartan anigu orta mucjiso way dhici kartaa manchester united inay qaado koobku laakiin awood ahaan city haddii awood lairahado city baa ku qaadaysa oo saddex gool afar gool waa lagayaba ina dhaliso lakiin ani fikerkeyga labo gool iyo gool kooxda kubada cagta manchester united a kuqaadaysa f abk maxaad sheegeysaa waa waali waa sax waan ogahay natiijadu laakiin tani waa saadaalin intaa kabadan ma jiraan adigu maxaad ku saadaalinaysaa